Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Soomaaliya Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaasha guddi-hoosaadka ee Golaha Wakiilada ee Soomaaliland. Kulankani oo warbaahintu dibad joogka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Soomaaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu daranaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala Golaha Wakiilada ee Soomaaliland. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa yidhi: waxaan wada hadlayay shibidoonka iyo guddiyada 10 guddi hoosaad iyo kuxigeenadooda. Waxaa naga wada hadlayay waxa weeye sidii loo dirtirgelin lahaa golaha, shuruucdii golaha horyeeli loo asixin lahaa, attendance-kii golahana loo hagaajin lahaa, iyo arrimo kale nabadgelyada iyo arrimahaas unba laga wada hadlayay. Waxay ahayd waxa uu golaha dhexdiisa xuseeya golahaas uu wada shaqeyn lahaa waqtiga haray, golaha u haray sidii shuruucda taal loo dhammaystiri lahaa iyo sidii shuruuc cusub loo abuuri lahaa. Intaas unbay ahayd waxa shigudoonkii ka wada hadlayay guddiyada. Nagiib Cabdilaahi Colaad, Telefishanka Caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Hargeysa.